waxa ka dhacday ninba responsor UNT ku jiray isagoo UNT ku jiraa saacadii salaadii duhur bay soo wacday UNT salaadiina uu ku jiraa ayagu ciyaalku hayaana waa 9 ciyaala telefoonkii buu la soo yarbaxay waa ciladaa inay haysteegu uu eego uu arkay nambarkii UNT intu sida labada dhinac iskaaga UNT ka qabta markuu UNT ka qabtay ayuu ku yidhi I will call you later, I am praying now. nin ag taagnaa baa ku yidhi war hebelow salaadu gudaheega maxaad ugu hadashay wuxuu ku yidhi 9 ciyaalaan hayaa oo arrimooga iyo intuunba wax ka qaban kara horta diin ahaanna halkaasaan marayna dadnimo ahaanna wax maanta laga hadli karo maaha